بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سلو عربو ان شاء الله. وحن ربا ان انك هدلو عامانتا ما شاء الله تبارك الله سوى دلو هذا كله. وحا اذن لو عتان كورتي قدافة وحاواي يعني لافا كجرا وعتان كي قدافة مركا. وحا اذن لا يا هاي وحن ربا ان انك هدلو مقالة دو مقدشو dhibaatada ka jirto iyo yani shaqaaqada oo hadda ilaa waagadan ka jirto ee maanta magaalada kale xirneed. Waxaan rabaa intaas inaan ka hadlo haduu Ilaahay yiraa marka sii sheer gareeya ummada Soomaaliyeed. Waxaan ku cusaash inaan sheer gareysiino waxa waaye. Waxaana ku bilaabayaa insha allah baraanbur yar oo ummada Soomaaliyeed horta baaq ugu jeedihayo haduu Ilaahay yiraaho. Soomaalay dul duule hela xugda sunaya han arka. Edana hasha sheheya dadu hudu xamba han arka. Edana hasha sheheya dadu hudu xamba han arka. E shaabka dagana hasha dadu hudi damba han arka. وشعبك داقانا هاشا دادوه دي دبان ركا. ادول ميقا لاغو دوه لا دارا هاجوي لاغو ماهيلو. ادول ميقا لاغو دوه لا دارا هاجوي لاغو ماهيلو. شعبك هادو ليهنين عان هاواني ديهن ديقا. وشعبك هادو ليهنين عن هوان ذيهن ديقا. ودرجة هاكو دهونين دلك هان دليه لهاي. ودرجة هاكو دهونين دلك هان دليه لهاي. انت اصلا صوما لغو سوكا بيها دادك ششايا وشاقايا ماركو حان رابلو انت هوي عاوين الله هدلو بيش عكاد لشي او هويينا عاوصفي عنو الهادلو هويو وحا إذن لا يهورتو هادا داقا لانتينو وحمر بربوريسينا سدح دا قبل اي مانت رحوين هورت اول بوانو كو هوس لمطاي لابا دا قبلو إذن كاسو جيدينو حمر إلا بربوري حمر اي إلا بربوري وحاين نقايسا قروبة وان قروبة تو إن لو لابتو مارك وحا إذن لا يهي dadka hawiyo horta ma fikiraano farmaajo caawo. Waxaan ogahay haddaa wax badan saadaaliyo wax badan xeeriyo horta farmaajo daaradu daaruhu dhisay dumi maayo birigaba wuxuu yaray ciidamada kasoo baxa ciidamada la leeyahay hol wadaag iyo hodan iyo meelahaasay haastaan la leeyahay ilaa wadada siidkay haastaan la leeyahay farmaajo wuxuu dib ugu soo baxaa. Farmaajo daaruhu dhisay horta dumi maayo ana caawo idin sheegayo farmaajo daaruhu dhisto dumi maayo idinkaa dumi doontiino idinkaa wiyow idinkaa dumi doontiino idinkaa waxa ah waxna isku quurin kii madaxdiina ina waxan u quurin kii kalena wax u quurin caawo meeqa hawiyo saraakiil hoon ku jirto ciidamada meeqa hawiyo oo maanta xil sara ka hayo dawladda ku jiro. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo horta sii sheer gareeyo hawiyo hurdo ku jira hawiyo ana caawo hawiyo ana ka dhashay oo runtu u sheegayo. Waxaa idin sheegayaa qoryaha soo qaadateene qalabka soo qaadateene odayaasha dhaqanka culummada ee haweenka farmaajo haduu maaro idin waayo oo hadda xalka hadda ku socotiino oo xal kale Ilaahay keenin. Waxaa idin sheegayaa farmaajo horta idinla dagaalami maayo daaruhu dhisana dumi maayo ciidan waa haasta saanad waa haasta hub waa haasta hubkaas inuu daaraha uu hadda dhisti ku dumiyo ha ka yaabino. Farmaajo halkan uu idin gidaa halkan uu idin gataa haduu maaro idin waayo oo yacni wax oo yacni isceshta naqa weysiinu farmaajo galab cadday uu idinka tagayaa
فرماجة أصونو دارها دومينين قلب عديو إذي كتغيا وحا إذن لا يهي وحا دوميها يو وإذن كو وحا نأسكو قورين وحا نأسكو قورين وحا دليل عاو إذي إيه دليل وحا إذي إيه هويو عاو هويا أنا كرهن تانو شاقيا وحا دليل إذي إيه كوبا مضاح ذا إذي إيه محمد حسين ربلا إنت تليال عيدان إنت قبل كبنادر نيكا هاستو عمر فينيس hadda tacilku ku ciitraan weesin ee garoow wax laga soo yeeriyay ee shashayay inuu shaqeeyaa oo aan ka daba hagoognahay ni shashayay uu shaqeeyaa oo hadda ka daba duwanahay labada gabal oo maanta oo hawiyaha ku faaro hirshabeelo iyo galmudug waxay raacayaan muqdisho haday burburtan waa burburayaan daaraha dhisan oo farmaajo dhisan idinka gacantina ku burburayta caawo runta hadaani idiila jeegin idinka gacniis ku burburisay farmaajo ku burburima wallahi oo billahi oo talaay ramadaan la jooga caawo waa dhaaraha wallahi oo billahi oo talaay akur farmaajo inuu dagaal qaado farmaajo haduu dagaal qaado galab cadeeyo idinka bixi kariya maali cadeeyo idinka bixi kara daaraha dhisase burburimaay caawo wallahi inuu no burburiheynin waxa idin la idinka gacniin ku burburaysay maalku idin ka tago ka daba oysiino oo tirahay maxamed siyaada nooran ay hadda aadhna maxamed siyaada nooran ay an ku oyna maxamed siyaad burburintiisi waa ka shalaynay maxamed siyaad burburintiisa dadka burburiyeen waa la yaqaana dadka nagu oor kacsadana waa la yaqaana dadka dhibaatada keenay haweenku oor kacsadana waa la yaqaana waa arjanta hadda oo joogta garowdo hadda birigana arjana u shaqeynaa hadda aqligiina u shaqey waayo waxa idin leeyahay labada gabal oo leedihiin ee gabalka raxweyn joogo kulli saddexda gabal muqdisho la burburayaan muqdisho ayay la burburayaan oda dhaqamada oo hadashii iyo culumo ay hadasho wax garad oo hadalayay waxa idin leeyahay runta cad hadana la isku sheegin farmaajo gacantiisa ku burburimaay marka waxa leeyahay marka dhahayo oo brandurka aan tirihayo xogaha oo soo socdaan u jeeda xogaha soo socdo oo aan u jeeda marka waxa idin leeyahay waxa idin leeyahay hawi wada idinka isqabsan weysiino awal bu ismic tirantino awal bixirku isku mic tirantin garowo maanta ayako rafaadka ogaanta ku jiraan xilka isku ciitraamaan oo la yiraa ninka afartii sax sana ha dhameysto nin dhahayo ma jiro oo hawiye dhahayo ninkaana meesha noo fadhiya aa ciitraan ma dhahayo ma jiro birrina mujadi idinka meel iskala soo jeedin hadda mucaarad isleh axabadu isku bilaabaysiin dayac daradiin waxaad tihiinaa anaga idinka baxsanahay runtaana idin sheegaya anan wax idinka qari maayo marka soomaalay dul duuleela xogdahaa sonayan han arka soomaalay dul duuleela xogdahaa sonayan han arka adana hashasheeya daduhu duxan baan arka odana hashasheeya daduhu duxan baan arka shacabka daganaha shadaduhu dida mahan arka adulmiga lagu duula daraha joyin lagu mahelo adulmiga lagu duula daraha joyin lagu mahelo shacabka hadu lehenin hawanedehe diga darajaha ku doonin dilka ha andalihi laha o darajaha ku doonin dilka ha andalihi laha marka waxa leeyahay intaas idinka filan inta baraanbur oo tirsay xogta ku jirta idinka filan darajaha ku doonin dilka aan daliil lahayn dib daliil leeynin ee maanta biri daba meelu ku dhammahay la ogeynin darajo inaanu ku helaynin dulmi lagu duulana darajo inaanu ku helaynin ogaada xog dahsoon ayaan arkaa soomaalay dul duuleela xogdahaa sonayan han arka soomaalay dul duuleela xogdahaa sonayan han arka adana hashasheeya daduhu
وضحن بها نركع، شعب كدقنها شدد وهودي دم بها نركع، الظلمي قال وده لدارها جوي لاغو ماهيلو، الظلمي قال وده لدارها جوي لاغو ماهيلو، وشعب كهدو لين عاها ونذه دقا درجها كدوني ددلك ها أندليه لهاي ودرجها كدوني ددلك أندليه ورحب ضل اسقبش هاد اللي يضحي اسقبش هادك هوي دولة كجرو ولا ليالا وحا إذن لا يحي ولا ليالا وحا إذن لا يحي هاد اللي اسقبكرا هاد المجالة دقنت هاي وهاد المجالة قب كدعدو labada gobolna ciidamada jooga waa ciidamada Soomaaliya waa ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliya ee mushaarka ka qaatana labada gobol oo aan ka hawiyo leena ilaa xamar iyo xarareero leenahay ee hawiyo ku faano waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed caawa wax ka howlgalo ciidan gooniye malhiidiino idinka dilku isku bilaabaysin idinka jufu jufu isku fiiqa doontiino hadii hadda laga odyaasha dhaqanka iyo culimada iyo dadka madaxda noo ay caawa madaxnimada ku ixtiraameen ee u horeeyo ee maxamed xuseen roobla ee aan shir arag ee albaabba u xiran inta samaysa waayeen ee xasan sheekh suxiri waayaano ee ninkala leeyahay ee cabdiraxmaan cabdishakuur la soo xiri waayo wallahi oo billahi oo tallahi sharif cuur tuma wallahi caawa waxaa le wallahi billahi tallahi ayaa ku iray inay saddexdiini gabal ee inta israacdaana ee burburaana caawana meel loo qaxa malo sacuudiya u soo taariiba haddaa tiraa yemana xuutiyi inta ku fadhiisatay ku leedahay kaala dagaal haddaa dagaal weysan sida loo gubay waa aragtay tigreega soo carara sida loo gubay waa aragtay kenyana albaabahay naga xiratay yurub iyo amerikanana ma rabaano hawiyo haddaad iscesho weysiino garooma inigula qashqashaado ee la yiraahay heer xamraabigu waaye hadda ka hore waxa laygu xiray waan ogahay dad badan aan ugu dhex nool waa ogorta dad badan oo hawiyo aynan ugu dhex nool ee nagu dhex dhintay hadda ka hor waan ogahay waan xasuustaa Jabuuti 15 bilyan laygu xiray waxa laygu xiray heer xamraabi aad tahay aan laygu xiray heer xamraabi aad tahay anigu taariib ah allaygu xiray aan waxa dha walaalayaal Soomaali ba isla nahay maxaad ugu xiraysi dalkiina soo burburis wallahi askariga wuxuu u yiri wallahi inaan hal been ku dareeyni waxa lay dhahay askariga waxaan dha walaalow Soomaaliya isku naana dalka inaan leeyahay umaleeyahay er wallahi wax kala madii dalka Jabuuti inaan qad ka leeyahay umaleeyahay er maxaad ugu xiraysi dalkiina soo burburiseen oo yiri 15 qof oo dayn dalkiina soo burburiseen ka inagu darsameysiina anaa leeyahay Jabuuti oo dadno xitay hargeysane مع مالك ما ما يعني دكاكه وحكي كذا تقول هير حمراوي يا انا المادي نحن قطع دي هجرين اسبوع عن جوجل يا هرجسنا صاصا لي جيري وحا اذن لا يا مركه قروا وح كسو فلي عوه عوه هو يوم اسعشتين عمرنت اذن شيغيا والله وحن قرايه ما جرت فرما جدارو دسي انو بربريو تاس انا ودارهايو hakayaa min inoo burburiyo maali cadayoodii ka tagahan ka daba oynina sida maxamed siyaad ugu daba oynay ha ugu daba oynina maxamed siyaad aan oranay qaxiyana kalkaas abana la soo dhaweeyay markaas abana la soo dhaweeyay caawu waxa idin leeyahay ha oynina ha dhaw ha cataabina shababka ni joog balcad bir waa soo galaya inta shaqaale ee dawladdu u shaqeysan waa u shambeysan yihiin wallahi oo billahi wa talla ya kor inta dawladda u shaqeysa hadhow isaga midiyan aflayno ku direha hadda dedel la isku dhaafay u maleysiino dedel in la isku dhaafay ha wiyo da u maleysiino shababa soo galayo shababa do muqdisho qabto oo ta ka taqabsado oo garoon qabsado wuxuu ku soo qumaya ki dawladda u shaqeyn jiray gaalka oo gaalka ka aaminsanay oo gaalka ka aaminsanay mare hawiyo idinka berberas u dambeeyeen wallahi oo billahi oo talla ya kor ninka baasaboorka haasta ee caawa xasan sheekh ee birika duulay ee abdirahmaan cabdishakuur in ninka la leeyahay qeyro oo birika duulaya hadii caawa ina berberas idil oo madaxiisu u rabtin midii aflan hadii nigu la barayna hafarta iyo madalina ku iray hooyada ima dhalin hadaan midii afka aflan nigu la barayna nik nool ba ma uu ka yimid oo aada ki garow ka yimid garow oo aadaya ki ka samay ka yimid ka samay oo aadaya wax la biray hayo wa saddexda gabal iyo muqdisho
dadka joogo oo shaqaalaha dowladeeda de in nila bareemidyo afleena shabaab horta waa soo galaa inuu soo galaayo indhaha idin dayayana ku tacla ilaan afgooyana intuu ka joogaa intana wuxuu ka joogaa camar hareereedoo joogaa jugli ha bilaabata qabli ha bilaabata qabtani idinka isku bilaabaysiin faraaja idinku bilaabi ma caawa waxaa balan idinka qaadaya farmaajo inuu qab idinku bilaabo oo dagaal u soo holcaayo xamar ka baxo ha ka yaabina ku yiray farmaajana waa iscasilaa danoo isku casilaya dan oo isku casilaya anaa dhahay danta isku casilaya waxaa inta meel niila wada lama yaqaano marka waxaa idin leeyahay hawiyow haddaa idinka isku tasho weysiin inaa midiyo aflayn inigula bareehay ogaada billaahi tallaahiya ku dhaartay midiyo aflayna inigula bareehay dadka shaqaalaha dowladda eh dadka ciidamada eh dadka waxage midiyo aflayna inigula bareeha hadduuna soo gala saacana soo galooma uu ku jiryaa dhinaca daynin waxa joogay hadda murusada waa laleeyay waa hastaa la leeyahay al-shabaabaa ku jiro wuxuu yiray nima cor ani wuxuu yiri hadalkaa firsi loo dhihinoo yiri iyo caanaha firsi loo cabo yiri feerahaaday wax u dhimaan soomaaliya kuma hmaaday hadalkaa firsi loo dhihin iyo caanaha fiqsi loo cabaa layiri feerahaaday wax u dhimaan hawiyo idinkaa wax isku dhinteen ballanna waxaa idinka qaadaya haddii saan isku dhaantiin ee xamar intay degan tahay ee ciidamada idin dhisan yihiin oo farmaajo joogo ee maxamed xuseen rabli ra-iisul wasaare idin yahay citiraan malihidiinu wax kursiga isku dhoortiin malihidiin waxaatiin haa cuna haddaa cuni waayena anigaa lugta ku dhufaayo dhuunin yaalaatii idinka islaada maanta isla safan ee halbo kaaraan dag hebelow dag la yiray beri idinkaa isku bilaabaysiin wallahi oo billaa tala idinkaa isku bilaabaysiin marka waxaa idin leeyahay soomaalay dulduulehela xogdahaasonayahan arka soomaalay dulduulehela xogdahaasonayahan arka danahashasheheya daduhu doxambahan arka oo shacabka deganahasha daduhu didanbahan arka ee dulmiga lagu duhula daraha joyin laguma helo ee dulmiga lagu duhula daraha joyin laguma helo ee dulmi ee shacabka haduu lehayn hawanedehedega e darajaha ku doonin dilka ha andalihi lahay o darajaha ku doonin dilka ha cawa waa calaacalo yiri waxaan sheega ma aqaano waxaanse ogahay wax badan haddaa miisaamay wax badan haddaa hadalada rogrogay waxaan ogaaday inuu farmaajo maale caday xamarka baxay asoona dagaal ka kicinin asoona dil keenin asoona dhib keenin daaraho dhisan gacnihiina ku burburaysin anaa idin dhahaayo gacnihiina ku burburaysin kabacdina shabaab markuu idiin qabsado ooda dhaqameedta ahaado koo shaqaalo dowladeed ha aada kul inuu idinoo berberayhay ogaada awalba waxa la berberay jira ana ka ahayne waxa qarax ku dhammaan jirane ana ka ahayne haddana ku bishaareysta gabaladiinane waa israacaan ciidamada dowladda hadday burburaano ee ciidamada dowladda kala tagaano yaa ilaalihay al-shabaaba degay kan beriga maamul goboleedka ee qoorqoor iyo kan cali guudlaabe maamul goboleed la ahaa maayo kan madaxweyne raadaana madaxweyne heli maayo kan wasiirka ina wasiir ahaa maayo kan agaasimaana agaasimo ahaa maayo ballanna waxaa leeyahay ooyinta awal maxamed siyaad loo ooyo saas loo tirtiray kalkan saana loo tirtirayaa maxamed siyaad markuu ahay adduunkaaba nagala rabay bo maxamed siyaad markuu ahay adduunkaaba nagala rabay hadda adduun soomaaliya qof ka rabto ma jirto soomaaliya qof adduunka ka rabto oo kusoo dhawaayayso ma jirto ee waxaa idin leeyahay hawiyow ma isceshatiin hawiyow aniga saadaashaan arka ma fiicne ma isceshatiin oo ninka xoog badan ma jirto heereba leeba reebalka xoog badanna ma jirto heereba lamaba jirtabo nin shasheeyo u shaqeeya waaye nin shasheeyo u shaqeeya caawa heerebal waxaa ku taageerayso war hantidiina ha burburinna oo waxagiina ha burburinina oo hal nin oo beriga ninku dhex jiro abti eh oo abti ilmiis utiin caawa inaa ka daba raaracsatiin yaaqay soomaali dhaqankeeda xaggoo aaday
नुगलाय वायो आपती हलकाउर नुगलाय वाये मिनाए सिनो वाय नो वाया आपती हलकाउर नुगलाय वाय नुगलाय वाये मिनो सिनो वाय ऐसे नो आली रहा विल के गबर ता दबो विल के गबर का खबो आव उरत का वि गबर ता आव हाय फदिदो गबर उरत हुये أعاو مدح توي ذا فريدو وحن كدب على علينا نين أي سنو أي واي أي أهي نو أو وحن نجاه لين أو وحن نقص زي أو وحن والبنو سمي أو أو ذا نقمات إي وحن أنا إي وحن والب أو على نفر ما جا فر ما يا غي أبتيج هذا أبتيال تينو هذا أي سن كين ولا دورة بعديهم قصو كري وحن أجا على سبيا مركلس كوجو تقول ويلك جبر كاخبو حاله أنا هورنا أسيل جهر مرجرا وعلى جري abtiya ilmi sunan ay si way hala dhowr aad dhig jir ma tar wa kana wal ayo wariya qayo xishooda xishooda wiyo ilmas abtiya la utin oo gabartina waxa dhax fadhida ee magaalada ee muqdisho ee aqalka madaxtooyada loogu dhay ay sax iyo waxa hata ma lehidin no waya abti harkaur nuglay waya e amina e sino way No waya abti halkaur nuglay waye e amina e sino way war amina nikan e sino no ya nikan war waxa idin la Soomaaliye Soomaaliye waxan arkamiila aragtin hawiyo waxan arkamiila aragtay aan wa hawiyan hasta Soomaali hata ma wada hasta hawiyo aw maasha wax qasas cun mi ila aragtin dadka wax garadke masi ila ma aragtino farmaajo ma dagaalamu weynin ciidamo dabaabeed waaweyn oo leeyahay shabaab ay meel saareen duhur cad nin macaawis xiran ee laga soo gurbiyey nin macaawis xiran ee goofaha laga soo waday hal daqiiqo taxta uma rogi karaa ciidamada ma sarabo farmaajo magac inuu ka tago oo yira la yiraaho idinka hadda waxaa la rabtiin waa ogahay idinka waxaa la rabtiin farmaajo dagaal galay oo xasuuq oo sameeyay adduunka u gashaa isleedahay farmaajo soo galmeysa idinka idin galay labada madaxweyne ee maanta la celin leeyahay ee u galay had u galay mana dhaha horta dhageysa shasheeyaa soo adeegsaday la dhima gaalada waxay waa macruuf ah marka wadanka islaamka la isku burburiyo kan wax burburiyo ma yiraahano ma yiraahana suuq oo geesta iyo ee qaramada madaw ha eedays iyo ma yiraahano waxaan u dhaanay islaamka dhintayaba dan ugu jirtaa islaamka dhintay aadan ugu jirtaa marka waxa idin leeyahay walaalayaalo waxa idin leeyahay Soomaali weynay waxa idin leeyahay Soomaali weyn dadka garowga joogo way naga aqli badan yihiin way naga aqli badan yihiin caawana dhahay way naga aqli badan yihiin waxay nooga aqli badan warhana soo wicina yaa xayo waa u jeedin ina wax ku jirnaana soo wicin marka waxay nooga aqli badan yihiin rafaad iyo rasmi ba waxay leeyihiin ya rasa rafati rasmu buuceystan maamulkooda ilaasta anakana waxa leena walaha ilaalin iska dhaafa keenin madaxda hata ku ixtiraamayn birina wax ma asleedin xirga isku day doonan birri hada farmaajo iska baxo iska kuleelo oo wira Soomaali ay ku heshiira maxamed siyaad asoo wax socdo asoo afgooyo socdo oo wira hawyo ku heshiyo hoggaanka waa ka tagay habadana waa ka bilaabatay birina waa bilaabahay marka waxa idin la waadi salaama insha Allah bismillaah kariin wa shaqo ku jira insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halka soo ugu baxaya marka ilaahay horta qeyr ka alaano waafajiyo ilaahay waxan ka barayna Soomaali isku soo hilood horta Allah naga dhigo ilaahay waxan ka barayna ummada Soomaaliyeed oo mid ah ilaahay waxan ka barayna barta biya Allah ku shubo ilaahay waxan ka barayna Soomaali inay iskarato hawiyo inay isgaratiin wallahi yawiyo ina isgaratin hawiyo waxa idin leeyahay gamaladiina ina u naxdiino oo ma tadiino u naxdiino oo dadkiin u naxdiino oo waxa la roon war xamar iyo agagaarkeed hawiyo degan war hawiyo u nax dadkiina oo hooyooyinkiina u nax oo ilmiina u nax oo ma tada u nax oo culumay soo baxa oo dad isku soo xumo oo dad waxa idin leeyahay warsan ilaahay qismo ina isciisho weyno ee maalin walba dhiqada aan dhax fadhino oo nin dalaale oo tuuge oo maalin walba anaka dagaal iyo buuq na galso
ee wada aamusanahay, kii madaxda ahaa, kii kale la aamusan yahay. Yaaqay, waxaan ama iska dhaaftiin saan ilaaha qismee, ama iska dhaaftiin, ama oo yani run sheeg, waxaa la yiri ceeb sheeg baan caawa. Runta waxaan u sheegaayo, runta waxaan u sheegay, wallahi shaqa ku jiraa. Waxaa lay dhahay wallahi oo bilaa tala buuqa iyo qaylida iyo mushkiladan ima roono, halaa xanaaqoo ihay ima roono, waa ogahay. Haddana ma aamusi kariyo dalkiyo burburayaan u jeedaa, dalkiyo hubku sii socdaan u jeedaa, dadkiyo aamusana u jeedaa, dhaqankiyo wax sheegaynina u jeedaa. War soomaaliya xaggeen u jeednaa? Soomaaliya xaggeen aadnaa? Soomaaliya maxaa samaynaa? War walaalayaalo, waxaa idiin sheeganaa, ummadda soomaaliyeed waxaa leeyahay, war ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha laga cabsado, gacmaha hoose loo dhigto. Ramadaana la joogaa, war culummadii xaggey aaday, oo dhaqankii xaggow aaday, oo dadkii wanaagalay xaggow aaday, soomaali way xaggey aaday, dadkii isceshiinad lahay intuu aaday. War hal laba nin amba saddex nin caawa inay xamar burburiso, ee idinkana deer u naqatiino, shacabo idinka qaxi doonti, birina birina diyaaradoo idinka raaca. Alla uur xumo badanayey, waxaa soo socdo, waxaa soo socdo uur xumo badana. Biri diyaarada idinka raacaya, biri diyaarada ugu horeysa baasaboor waasta, adigana dhooqada iyo dagaalka iyo isfiiqashadii uu kaaga dhex taga. Waxa deer dhisan si loo dumiyo waa sahlan tahay, daarta markay dhisan tahay dumiskeeda waa dhow yahay. Dhisadeedasa waxa waaye sanadyaalay qaaday, dhisadeeda sanadyaalay qaaday. War hawiyow aqli ma yeelatiin, hawiyow aqli ma yeelatiin. Cabaadkii horo koo ka darana hadda imahay, kii horo qaxootiyaa la rabay, oo wax walbaa la rabay, oo na la soo dhaweehaye, oo soomaaliya la soo dhaweeylaa, hadda meel naga la soo dhaweeya adduunka muguma jirto. Adduunka dhanba waana nacay, meel naga la soo dhaweeya soomaali laga soo dhaweeya ma jirto. Waxaa marka awalkii hore saanaa la ooyay, saanyaa la ooyi doonin. War waa iga dardaara, waa iga dardaara odayaasha dhaqiiqa iyo nimanka oo waxa noogu jiraana, oo waxaa noogu jiraan odawaay ugu koreey ciidamada qalabka sido. Waxaan leeyahay maxamed xuseen roble, waxaa leeyahay ciidamada haram cadnikanka waxaa ka ah farxaan, waxaa leeyahay wiyow ilag walbo mahiinoo amniga inka haysiino. Haddaa amniga badbaado weyseen ay nimankan jeelka gey weyseen, ogaada meesha waxa ka soo socdo. Marka waa insha allah bidnillaahi kariim. Waxaan u baraanburayo hadda baraanburka oo uu soo qaatana intaas u ahay dad ooba shasheeyo u dooxan intaas ayad. Waan idiin salaama insha allah bidnillaahi kariin. Marka waa kasii baxayaa shaqan oo leeya intaasa usoo gala soomaaliya. Waxaa idiin leeya dadka soomaaliyeed eher muqdisho, waxaa leeya war nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Saddexda gobolna waa daba kacayaan, wixii u daba kacayaan. Dowladda hadday meesha ka baxdo ee xamar qab ka bilowdo, ciidan walbana kii taariibi iyo kii duur aaday iyo kuwaxaa saasaa lagu kala baxay, inuu al-shabaabna haysaa una qabsaaye kii shaqey jiray, xataa qoorta laga gooya midii aflayn lagu gooya in ogaado. Insha allah bidnillah kariwaan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.